lama hadlayo siyaasiyiin, lama hadlayo dad kale oo jeediyay afkaar ah, lama hadlayo taageerayaal urur, taageerayaal koox, taageerayaal xisbi iyo taageerayaal gobol. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa barbaar la sugayo, waxaan la hadlayaa haldoorkii, hoggaankii iyo hormuudkii beri. Walaalayaal, saaxiibayaal, adeerayaal, nolosha waan u daayarnahay, fursadaha iyo jaaniskan waan u daayarnahay, shaqooyinka waan u daayarnahay, guulahana waan u daayarnahay, magaca, muuqashada, mansabka iyo maalkan waan u daayarnahay. Fadlan, ha noqon gacan gudhiiglihii diray walaalkii, ee noqo guuleeyaha, gobeeyaha iyo horumaryaha walaalkii, si aad intaa u noqotana. Fadlan subscribe saar, like leh, siina share garee muuqaalada aynu soo gelinno barteena YouTube-ka ee Fanwood Media.